kulankan oo la xiriiray wacyigelinta qaab dhismeedka amniga ee axadi qarameedka qaramada midoobe ee tirtin t on five ee ku saabsan qorshe howleedka qaran soomaaliya national action paland iyo sidoo kale kan galmudug ayay wasaaradda haweenka galmudug ku qabatay magaalada dhuuso mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug shirkan oo muddo laba maalmood ah qaatay ayna ka qeyb galeen wasiiro katirsan dowlad goboleedka galmudug sida wasiirka wasaaradda cadaalada galmudug cabdulaahi maxamed wakiil wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka galmudug xildhibaano agaasimayaal xubno ka socday ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ururada haweenka caasimadda dhuusmareeb ayaa maalintii labaad diirada lagu saaray la xisaabtanka mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale waxa ay ka qabteen ballanqaadkoodii ku aadanaa fulinta sharcigaasi cabdiraxmaan xuseen oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqqulisaanka galmudug ayaa ugu horeyn sharaxay qaraarkan iyo qodobada uu diirada saarayo ujeedkan adewaxawaay qaraarka golaha amniga qaramada midoobe waxay soo saareen wuxuu aada u saaraya oo ah in la helo haween soomaaliyeed oo ka qayb qaata xalinta khilaafaadka sidaan ognahay qaraarkan wuxuu soo baxay octoobar suaaaiu waxaan ognahay tobankii sane sagaaankii ilaa labadii kun waxaan aduunka aad ugu socday dagaalo badan sida bosnio kale jen kale somaalia dagaalsgashay iyiyrttdagaalysa marka xiliyada dagaalkadhoo qofka ugu sahlan oo wax gaarayo waxaywaa haweenka marka haweenkeen waxaa laga rabaa inay aaminaan inay samay karaan isbedel nabadeed gudoomiye ku-xigeenka haweenka ururka qaranka soomaaliyeed itey xuseen caliyow casho axmed barhod <applause> مدح بورجران مدا أورك هواين كقرن كصوماليد أياش يا جي إن وعي جلنت أنا أيوجي مادن بقال هذا مقدسه إسلام مركز إن جل مدوق أي نقطة يسوع دولة جبلات كيس ده حدا أي كسم أي نيان ما نورك هواين قرن كان هاي وحن وحن وضنا مسج كان أه صدق <applause> يتون لواطني يشان سدوا شيء جي أكتوبر صدن صدن كودي لوا لوا ذكون الصباح وأفري لواطن سنة كدي أنا هذا ملي أنك هذلينا een wa ururka habeenka waay tageen kismaayo wacyigelintaan geeyeen waxay geeyeen baydhabo galmudug waa meesha saddexaad oo maanta aan maaratan u fadhino runtii waxaan aada weli ugusii farxsanahay wasiirka cadaaladda inoo halkaan fadhiyo aana rajeyhayno door weyn inuo ka qaato cadaalada habeenka iyo waxay qaba karaan iyo meelaha ay ku dulman yihiin wacyigelinta harciga adiga qarameedka sharciga

marka sharcigii hadda waxaa rabnaa s gabdhaha loogu wacyigelin lahaa dhibaatooyinka gabdhaha kudhacaay wasiirka wasaaradda cadaalada iyo arrimaha garsoorka galmudug cabdulaahi wakiil xildhibaan cibaado yuusuf axmed iyo sidoo kale xildhibaan xasan mire sabriye oo bogaadiyey kulankan ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay dowlad goboleedka galmudug runtii wacyigelintan waxaan is leenahay waa mid aada loogu baahnaa waana muhiim gabdhaheenna da'yarta ah inay ogaadaan shuruucda wadanka u taal guud ahaan si gaara kuwa ayaga qoseeya inay ka warhayaan oo ogaadaan iyo in wacyiga gabdhaha kor loo qaado waa ognahay dhaqankeena soomaaliga ah siba maxaa la yidhaahdaa waxaa loo yidhaahdaa gebdhaha aysan bannaanka ugu soo bixin oo ysan codkooda aysan kor u qaadin marka waa ka mahadcelinaynaa ururka haweenka qaranka inay garteen inay noo yimaadaan waxa u mahadcelinna haweenka qaranka waxaa socda xogeya ada amnig waa socdaa oo qaranka waa socdaa waxaan ka codsanaynaa markaa maadaama aad qarankiita anaa an xubin ka midnahay n qaranka aan ka midnahay inaad tababaraha noocaano kala aada noo keentaan noo soocelisaan degmooyinka galmuud hoos tagan aad geysaan oo idun horkacno diilaadmo degmooyinka galmud ka tirsan aquu way u le intaano kal wacigelila siiyo waxay xaquu uleeyihiin in fakir gabadhaha ku jira iyo kaku jira aa isku biirsanno waxaa caddayn mudan oo iska cad وسارد ده هو إنك قل قد يسو أنا يدمر كون الدال كود الكاس إنه كعادي هاي أي واحد سكعد ولا إلا وان آه ولا قريك افتح يوسف بيرد إنترنت بلاس ذيك أي معميشو كه اللي إنترنت فايبر آه حواري هاي أين أي إنك بدن أفر أو دقيقة وهذا البلاشه